wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ahna taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in safiirka dawladda Mareykanka uu joogo gudaha waddankaasi ay tahay inuu si degdeg ah isaga baxo gudaha waddanka Uganda. Waxa uu sheegay wiilkan uu dhalay Yoweri Museveni in uu ku kacay falal markaasi la xiriira oo kala geynaya shacabka iyo sidoo kale dawladda Uganda. Dhowr jeer oo kala duwan ayuuna sheegay in digniino la siiyey balse digniinahaas uu qaado waayey, sidoo kalena arrintani ay tahay in uu kala geynayo shacabka iyo sidoo kale dawladda Uganda. Safiirka ayaana dhowaan waxa uu cambaareeyey tallaabooyinka lagu caburinayo dadka markaasi siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale xukuumaddiisa. hase yeeshee wiilkan uu dhalay madaxweynaha waddankaasi ahna taliyaha guud ee ciidamada ayaa waxa uu sheegay in safiirka ay u furan tahay in maalinimada Isniinta marka la gaaro 9:00 subaxnimo in uu raaligelin uu bixiyo amaba in uu isaga baxo gudaha waddanka Uganda. Mareykanka ayaana dhowr jeer oo kala duwan dowladda Uganda waxa uu ku eedeeyey caburin markaasi lagu hayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee ka aragtida duwan Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ayaana sidoo kale sanado badan waxa uu hayaa xilka madaxtinimada ee waddanka Uganda iyadoona doorashooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha waddankaasi uu isaga uu ku guuleystay. dhowaan ayay ahayd markii wiilkiisa uu sheegay in uu ka haray tartankii uu la geli lahaa aabihiis, taasoo uu ku sheegay in uu tanaasulay. Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aanan loo ogolaanin dadka kale in ay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee waddanka Mareykanka. waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $5 ilaa iyo $10. haddaba macaamiil ku shuba $5 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 2400 gees, reseller xidig 304 gees. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.